cilmi baaris lagu sameeyay taageerada maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo hogaamiyaha dalka soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa la sheegayaa in 80% ay hoos u dhacday. qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada beledweyne xarunta gobol kiraan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in 80% hoos u dhac laga dareemayo taageerada oo hore u lahaa madaxweynaha soomaaliya, waxaana sidoo kale ay sheegeen amniga dalka inuu yahay mid faraha kasii baxayo. bismi illaahi raxmaani raxiim. magacaygu waa shariif cabdi maxamed shariif udni. daraasaadka la sameeyo ah in farmaajo ay taageerihiisa hoos u dhaceen iyo in kale, aniga ra'yi ahaanteyda haddaan cabbiro, farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan is dhihi karaa uma dhicin hoos oo meeshiisa ayuu kasii wadan karaa. way jiraan caalamkana way ka jiraan wax yaroo mucaarada, mucaaradkuna intiisa badan ma badnaado. in dowladdii hore ay xasan sheekh maxamuud iyo haatan midda jirta ee farmaajo ma ahayn 30 sano kadib ayaa waxaa la suurtageliyey dowladda farmaajo ay suurtageliday in stadium Muqdisho dib loo furo. sidoo kale farmaajo wuxuu qabtay alaborka Aden Cade International Airport laguma soo degayn habeen, haddana wuu suurtageliyey in lagu soo dego habeen, islamarkaana ay soo deeyeen maxaabiis badan oo Soomaaliyeed oo ku xirneed dalalka daafiyada caalamka ha u badnaatee Itoobiya iyo Liibiya, taasoo ay kaga duwan yihiin dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. magacayga waa Nasra Cabdi Cali. waxaan filayaa inay hoos u dhacday. sanadkii hore aad ayaa loo taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la dooranayay, inkastoo hadda ay hoos u dhacday waxaa la sheegayaa inay waa taageersanahay run ahaantii. walaahi amniga hadartan iskama xumo inkastoo sida hore ahayn. waxaan isleeyahay amniga dalka guud iyo kan gobolladaba waxaa hadda la wadaa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ayagoo iska kaashanaya maamul goboleed Kirshabeel ay wadaan si isugu furi lahaayeen Muqdisho iyo beledweyne ciidamada ammaanka ee magaalada beledweyne, islamarkaana ay ka baxeen maalimadii Isniinta ahayd inta magaalada beledweyne ayna aadeen ilaa iyo halkaas iyo degmada Halgan iyo Jowhar. dhacdinka madaxda Soomaaliyeed markii hore iyo hadda ayay imika ay taageero badan yihiin. ani ahaanteyda waxaan qabaa nasra ahaanteyda in madaxda Soomaaliya ay markii hore ay taageero qabeen, because magaalada beledweyne aan ku noolnahay ee aan joogo waxaa ka dhaca mar walba dilal qorsheysan. waa la arkay magaalada inay burbursan yihiin, wadooyinka magaalada beledweyne ay aad iyo aad u burbursan yihiin, teeda kaleetood laamiyada adag tahay taageeraha farmaajo. ani waxaan aaminsanahay inay hoos u dhacday oo waxqabadkiisii oo sayntas la ekeen ay hoos u sii dhacday, because lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo dib u dhacday, dadka reer beledweyne waxay ku nool yihiin lacag EFC balaas ah, ayadoona oona la awoodin lacagtii EFC-ga ahayd oo ay ku xiran tahay Ateenadaas haddii ay mar tagto dadka reer beledweyne oo islahaa noloshooda caqabad ayaa ku jirto. bismillah. magacaygu waa Saciid Maxamed Axmed. runtii qodobka maanta dooda waa qodob aada xasaasi u ah. haddii aan fikirkayga ka dhiibto, aniga waxay la tahay madaxweyne Farmaajo inuu haasto intii taageero ku filnaad oo uu shacabka ka heli lahaa. sida ay dadkii markii hore lasoo dooranayay loo jeclaa ee loo taageeray ayaa gobol walbana looga taageerayaa. waxayna la tahay dadka dhahaya taageero ma haysiyo oo taageerihiisu hoos ayuu u dhacay, waxay la tahay fikirkaas fikir qaldan ayay la tahay, waayo shacabku ayagana codkooda kusoo dooran ayay markii horeba jeclaayeen oo shacabka golaha shacabku ay soo doorteen, misna ay ka filayeen inuu Farmaajo uu guuleysan doono. hadda oo xilkii madaxtinimada uu qabtay oo waddankii uu u yahay hogaamiyaha ugu sarreeya, in aan waxaa markii aan helno aan dhahno ma qash weeyaan, aniga waxay ila tahay fikir aad u qaldan. guud ee dalka runtii lama dhihi karo aad buu u wacan yahay marka loo eego bilooyinkii ugu dambeeyey markii uu xilka qabtay madaxweynuhu. waxaa dhacay qaraxii ugu weynaa iyadoon loo aanay karin, madaxweynaha ayaa ku lug leh aan la dhihi karin. marka amniga dalka waa mid iska soo hagaagaya marka loo eego bilooyinkii ugu dambeeyey caasimadda, inkastoo ay dhibaatooyin ka dhacayeen, haddana waxaan rajaynaynaa in mar ay noqon doonto caasimadda ugu wanaagsan adduunka, waayo haddii aan ka filanno rajo fiican ayaan gaari karnaa. maxamed tooni cilaaw, wararka telefishinka Star beledweyne.